guddoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo Yuusuf Maxamed Idris oo horey ugu ballan qaaday dhammaan ardayda imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2022-2023 ka galay kaalmaha goobaha deegaanada Koonfur Galbeed in uu abaalmarin uu guddoonsiin doono ayaa waxa Falastiin Xasan Ibrahim oo ahayd gabadhii kaalinta koowaad ka gashay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ardayda ka soo jeeday isla markaana ku guuleysatay guddoomiyaha ayaa waxa uu ku booqday Falastiin iyo faamilgeedii hoygii ay ku dhalatay isla markaana ay ku barbaadhay waxaan halkaasii uu ku guddoonsiiyay shahaadi sharaf ugu talagalay Falastiin Xasan Ibrahim guddoomiyaha ayaa mar uu la hadlayay TV-ga caalamiga Star TV waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka maamul ahaan iyo ka guddoomi ahaanba isla markaana uu sheegay in Falastiin dadaalkeedii ay sii wado guusha ay gaadheen guud ahaan Koonfur Galbeedba ay gaadhay waxay tii arday in ku leedahay kaalmo kasaray ee federaalka intaasi qaadis inta ku seeti laa tan artikul ardaydan kasaray tii ay tii ilaahay inuu suurti geliyo in leeyahay kormeeraha iyo macalinkii oo habraad microbe hadda kasoo wanaa gurigi oo yaka dhalatay wax ka barbaartay eedan farhanay ka tii doonaa boqon maamaa tii meedan masin ka maamulo Falastiin aadan imi karlaa kaalintaada galisigu dowladdu waxyaabaha ayaa ka faanas meel kuma daha ولكنني أشاهد أنني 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 أشاهد intaan ma kaaran tan ka dhigay karo ma oo barashi idaar isa soo biyo iyo wal is ilaahay in ka hibeeyo ka meeda ma soo falastin si faarin rajaan ma ka dhana kull insha Allah wal imara oo safar ma ku rajaan inta jaamacad halka ka qabalado oo free oo barashi ah dadan oo barashi dheer ka sara ila kar muujidin deegaanka dhan aan muujid walada fasil bantikeen ko ay oo wiriya kuma deya wasaaradda kuma deta oo fulba kliin gortay dini farhad alla kale qabsada ijaalkii dab ee arday walba ma inta kul mudda oo fulka deeda waa jeed badan soo dhig exam centralization ahay oo dawladda Soomaali dhan ay ku qaaday ko farqal baad ila keen farax santa wala sarsar meel keen wasaaradda qabsada wasiir ku jiro ismaan ku don salaana keen kul Falastiin ayaa dhankeedii guddoomiyaha waxay ugu mahadcelisay shahaadada sharafta uu guddoonsiiyay waxana maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay in ay hesho jaamacad free ah guddoomiyaha waxbarashada uma kama haysiin shahaadada guddoonsi ee maamulka dawladda Koonfur Galbeed iyo federaalka weeba ku codsamay ba ku rajeeyay jaamacad Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland